dadkii booro ma joogay oo calankii Soomaalida sita oo dalkaysan xitaa nin dhalinyara oo u bareeray inuu calankii Soomaali suro in meel in bool ama bito intuu suro isagoo ninkaasi u bareeray dhalinyartiihii in xitaa wax kasta ku dhacaan dadka ummadda sidaasa ee Soomaali u ooyeysa ee Soomaalan ka midnahay leh ee 3 iyo 3 sano Soomaali meel walba u gelaysay ayaa madaxdii Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay ay indhaha ka qarsanayaan ayna arkaynin in aynan moogtahay ahmiyad siinaynin waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh markii la dhaarinayay wadanka Soomaaliyeed low yacday ilaa raas gaadmoon baa loo dhaariyay in ra-iisul wasaare Xamsin oo saaso kale baarlamaanka gudigoodna oo saaso kale marka maantan ummaddaas calanka Soomaaliyeed hoos joogta wadanka Soomaaliyeed ka mida dhimashada ay dhimanayaan daawaca ay dhimanayaan waxa ka mas-uula dowladda Soomaaliyeed dadka dhibta soo gaadhaysa runta ka leexnina dowladda Soomaaliyeed Soomaali u talisaay ee Muqdisho joogtay dowlad Soomaaliyeed maaha waa dad u tagay un meesha inay wax booban lacag raadsadaan ana Soomaalina an Soomaalina an yani arxin Soomaalina una ku jiray waayo ma dhacdeen marna in dad Soomaaliyeed hortooda lagu laayo waxa dhici lahayd ummad Soomaaliyeed ama waddan adduunka oo dad magaalada la dhacay madaafiic oo xalajada aad arkayseen laascaanood madaafiic lala dhacayo oo horeyeed ay gubanayaan oo moogtay boor ama saaso kale ay ka dhacayaan tuulooyinka ay ka dhacayaan madaxweyne Soomaaliyeed oo la leeyahay yani ceeb bay ku tahay Xasan Sheekh madaxweyne Xasan Sheekh iyo inuu madaxweyne sheegto runta ka gabanina uma caaya iyo haweenimo uma caaya iyo abgaalnimo abgaal waa dad wanaagsan oo sharaf leh dad caqli leh ku jira dad geesiyaal ku jiray laakiin Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed maaha damirna malaha waan waxaan doonaa oranaya wax weey waayo wax weey qofku haduuna damir lahayn haduuna qaranimo garanayn haddaynu garanayn waxa madaxweynaha ay tahay haduuna garanayn dalkana uu xukumo haduuna dadkan u damqanaynin haduu taageerayaba kii go'aayayba oo isagoo propaganda u sameynayo oo rooba statistics inuu kor u qaado maaha marka inaad ka gabato waxaan weeye madaxweyne Xasan Sheekh in ra'iisul wasaare Xamsa baarlamaanka Soomaaliyeed gudoomiyashooda gidigood waan cambaaraynayaa runahan waan cambaaraynayaa dadka awdal degan iyo sool iyo sanaag degan magacoodna waan ku cambaaraynayaa 8 bilood kor dadka waan mar waan isugu nimidnay Twitter waxaan lahayn dowladda Soomaaliyeed arrimahanna ma dhicin bay ahayd markaan hadlaynay oo Twitterada ahaa aan lahayn wayna duuban tahay waxaan lahayn dowladda Soomaaliyeed dowlad Soomaaliyeed maaha dadkan waxba uma tarayso ma caawinayso waxba uma tarayso imikana kaba sii daranba marka waxa weey marka waxaan lahayn qadiyadeenu waa qadiyad caalami oo international qadiyada awdal iyo sool iyo sanaag waa qadiyad international imika way dowladdii Soomaalida ka mid ahayd iyadiiba ka soo horjeeda adduunkana ma dhacdo dad ummad soo wadan ka mid a oo dowladoodii cadow ku tahay marka waxa weey waana adduunkii marka way waxa weeyaan ahli kastoo adduunkii jiray jabinaya wixii ahdigii adduunka la qortay jabinayaan jamcada quruuma ka dhaxaysa markaad ka mid noqonayso eed ka mid tahay waxa ugu horreeya waxa weeye dadka meesha ku dhaqan eed mas-uulka ka tahay inaad noloshooda iyo wax walba aad dar yeesho weey ood mas-uul ka tahay dowladdii dhanneed ee mas-uulka ka ahayd yaa kii dadka wadanka kala goynaya in ku eegaysa caawinaysa dulmiga ku taageeraysa marka waxa weeye walaalayaal waxaan leeyahay hadalkay nagu dheerayn maayo in arrintan awdal ka socotaay joogsan mayso way socooni dadka halkaa joogana waxaan leeyahay adduunku war buu ka hayaa imikadan laftigeeda in cilaaqad ban la leenahay wadannada maantada boorama waxa ka dhacayay in State Department-ka Mareykanka way joogtaa waayo waxa weeyaan waxa jira layman jaanalo jira baa jira oo moogtahay SSC iyo awdal iyo gidigoodba oo war kasta la marinayo wax kasta oo ka dhacana markiiba loo sheegayo lo gruuba dhan oo lobby wax kaleba ka shaqeyn baa jira oo wixii dhacayba markiiba uu urinayo u geynaya maantada laftigeeda arintaa dhacdo kale secondkiiba way la joogtaa dowladda Mareykanka wadamada Yurubna kulliisaasuma in UN tira way la joogtaa marka waxaan leeyahay dadku waagii hore ummadaha oo dhulku kala qarsoonaa ee dadka intuu hoos loo laayo ayna moogta aan la arki jirin waagii hore social media una jirin dadka una hadli karin afka la qabanaya maaha imika aduun oo dhan isku furan yahay dadka awdalna iyo aakhirka way guuleysani dadka sanaagna way guuleysani sool iyo sanaagna way guuleysani in cadowga ku soo duulaya ee axmaqa ee mar walba dadka ku tacadiyayana waa la jabini walaal yawaana ka baxay waa nadal kuwan aan qabsano.
أدي أدوات ما سنتها وسير حامل ما شيء وإن شاء الله ورجيني يا إن قضية داسي أي دقائق أو دوت كاسمع بسيطة أقول رخصيها بلن أي دبعت داس وغا سوق البن إن واحد نرد وغا هنين إسنا كل يوم فريدو أدي نوغا رشيد وين هي وعبد العزيز ميرح أو كتر سن دام كا إسلامتا هنا مامور غاف شمم مصبيحي كل يوم سيء وهو عبرين عبرون من أبا فيلا يا أي واحد سيرين على هذا دقيقة oo u balay anay wixii uu qadiyadan taagan uu ku darsanayo oo bal kaga hadlo kol bal waxa uu noo rajaynayaa inuu ka garaabo dhibaatooyinka maanta ka dhacay meesha iyo dhibaatooyinka iyo dilka iyo cagaa jubleenta iyo maxay dayay dhibaatooyinka loo geysay dadka reer awdan Cabdi Axiis soo dhaw oo salaam weeyo markii hore dhibaato saaraya kol dhe hal daqiiqo ma qofku wuxuu aragtiisa ku soo gudbin karo marka su'aal baan ku celinayaa waqtiga ugu filan ma heli karaa intaan aan hadal ها ان شاء الله 2 3 minutes waxa ku sii karaa soo dhaw okay notaad baan idin salaamayaa aad baan wax mahay wixii ka dhacay maanta magaalada Buurama aadna waxaan wax mahay dilkii sarkaalkii ku dhintay magaalada Loobiyaado ee gacanta ka xadirin jiray waxa uu yiri qorux badan oo wanaagsan oo qofka saynu isagu mas'uuliyad isa saaro marka dan ama ujeeddo la leeyahay ujeeddadu meel way ka bilaabataa meel way ku dhamaataa Buurama oo Soomaaliland shacabkeeduna waa Soomaaliland dhibaato ay ku qabaan dalkooda iyo dowladooduna ma jirto dilkuna waa wax abid ba soo dhici jiray oo dhaca oo kun dil baa dhacay oo dil baa lagu xukumay maxkamaddii labaad baa la sugayaa kadibna ninkaas qisaasiisa la marinaya laakiin wax qabaa'il la yiraahdo iyo reero isku soo duulay iyo fikradan iyo aragtida markii hore balaas aan lagu dumiyay ee lagu baabiyay ee maanta meel laga soo qabtay la laayay waxa ayaa la doonayaa in Buurama la geliyo laakiin ma suurto galayso wixii maanta ka dhacay waxa maanta la sitay in yar oo kooban oo magaalada dhexdeeda inta ka samaysay oo reer Buurama matalaan wax garad bay leedahay hormuud dhaqan bay leedahay madax bay leedahay mas-uuliyiin bay leedahay xildhibaano leeyihiin wax anigu aan aaminsanahay inay tahay waa fikradan iyo aragtidan dad kooban oo qurba joogi ay doonayaan inay faafiyaan shabad sucaad dil ahna ay dhabarka kaga dhuftaan shacabka reer awdal laakiin maaha kuwa ay kaga dhacayso dad waaweyn oo madaxnimo hore usoo maray oo xamdi xamiid ka mid yahay ayaa halkan ka hadlay Cabdi Axiis oo ma ogolin qof meesha ka hadlay inaad aad hadalkiisa daba qaadato ama aad wax ka sheegto keliya inay ra'yigaaga hadal intaana ka cad gudbin ma ogolin adigaba inaan shakhsiyan lagu maago adna qof xil soo qabtay qof kale aragtidiisa dhiibtay ka hadal intaada keliya ku koobno inoo soo koobno way waa maasantahay waa maasantahay waa kraal gelinaya hadii aan inta soo noqon waxaan dheeba aanan islahayn marka waxaan ku soo koobay walaal arinta la doonayo in gobolka soo laga hirgeliya waxa weeyaan maanta waxaad arkayseen caruur iyo dhalinyaro yar oo meherado ganacsi oo gobolka awda laga leeyahay laakiin magac kale iyo reer kale loo bixinayo la boobayo waxaas waxay keenayaan waa la garanayaa dhibka ay keenayso waa la garanayaa haddii yacnihii la doonayo in shacabkii reer Soomaaliland qabaa'il laisugu diro wax midnimo Soomaaliyeed lagu helayo maaha ninka midnimo doonayo adigoo xor ah muqdisho tag ama madax ka noqo ama wax kale ka noqo aragtidaada iyo fikirkaaga halkaa ka soo ololeeyo wixii Soomaaliland aad doonayso inaad kaga itaal badato ee siyaasiya la kaaday laakiin tolay iyo reernimo iyo reer hebelyo war markaad leedahay reer hebel baa ku haystaa reer Buurama reer hebel baa ku haystaa labada reer eed kala qaadaysa ma kala gurmayaan horta ma kala gurmayaan Buurama iyo awdal bay wada degaan gabiley bay wada degaan maroodi jeex bay wada degaan dal iyo dhasheed weeyaan waxaad doonaysa inaad saa isugu walaaqday ee doonaysa inaad kala gurtaa ma kala gurmayaan markaas reer isugu dirsa dadka magaalada reer isaaq la yiraahdo cid haystaa oo reer Buurama haystaa Cabdi Axiis madasheeda Nomari Fuisre lama ogola marnaba in reer iyo qabiil iyo wax lagu soo hadal qaado intaan dadka hadda meesha ka hadlayna wax reer yiri waa kuusu way nagu soo dulaa ama reer haystaa ma jirto waa nidaamka kaarteelka Hargeysa ka taliya ee laascaanada duulaanka ku hadalka Hargeysana dhibaateen iyo kuwa Buurama maanta dhiigooda sidii xaqdarada u daadinaya
مركا يعني وحرجين يا إنا لنا يعني مناريت في قاعد أبو رسالة ربطان يعني باشو بدشان ريربال جديدين هيدا عادنا يعني ماشون كفا في نمان رجين يا كليا واحا قوزي ما يقوى حيدرا ياقنا هذا شو يعني ما نربينا إنا مكسي عبريو مركا إنتا إنك بضان حفلة يا إنت بضان بنسوقي ونقر على هانسا واحا قوزي عبريني عبري سبي وزي ما هنقيا إنتا عزيز سنة وكاك ما هنقيا لكن إنا فكر كيقى حروة هذا في عنه أي حاجة نقول نقص تقول لي أنا قمت يرجع لنا مرة ربما إني ماذا أي واحد تاجر نقول شركة مدة الصوماليات ما كان نقرأ النقصة مستر أحمد موسى إن شاء الله سوره ودنا يعني اللي بنا أدرى أي قاعد يتجر تاني راكا ورسين أحمد نقول الآن كير هري يدور حاليا كلمتين بندها يا وأنا تيجي يا حاول يربى يقول تمركا يعني كده كلمتين عن سيد التاجر صوغب صخوت ضمن قعمي وتاجين إن أنا كأول قرشين ربنا صوغب عبد اليو نحمد الله الله ما صنطهي خيارته شرفت لنا هذا بنو السلام يا كل أحمد يدوان كسور وعبار بق عن تويت هجنيد مركا آدي آد بن يدي مود السلام يا قلها شرفت لنا مار يا أحمد يو وسير حامش ما شيء يدمان آد بن يدي مود السلام يا نسوي كوبي كرو runtii arinta ka dhacday boorama ee gobolka awdal waa de arin maaragtay runtii de dhibaato una dhibaatadana ilaahay subhanahu wa ta'ala ka baryay inuu guul gaarsiiyo shacabka sharafta leh reer boorama ee waqtiga badan dhibaatooniyay la daala dhacay la dhibaatooniyay dhibaatooyinka ay jamada nasrum u geysatay waxaan rajaynayaa inay iska gartaan sideedaba chaanis marbuq soo mara marka hadii aad ka faa'iideysan hadhow to suuq soo mara way adkaanaysa reer buurama waqti badan bay cabursanaayeen waqti badan bay ma taqaana dhibaato lagu hayay waqti badan bay ay maaragtay ahaayeen dad runtii ku jira xagal hoosteed oo daraya baqtiis lagu hayo maanta chaanis fiican bay haystaan hadii ka faa'iideysanayaan gobolka sool iyo gobolkan awdal meelo fara badan bay iska shabahaan marka waa inay waana isku qadiyado waa laba gobol oo isku qadiyada gobolka awdal waxbu kaga yar duwan yahay asagu waa gacdoon oo meel la yar luuqa buu ku jiraa inta uu buu maaragtay xagga sool gobolada kala u furan dalkii Soomaaliya oo dhan baa u furan oo kale laakiin boorama iyadu xogay meel luuqa yar gashay لكن ما أنت تشانس بهايستان، تشانس كهدي يسن كفاءة إذا يسن تبقو مهليان، وحوي أصلا وشي أوده هايسي، يوشي أي هايسي إتال أيس بدايسي، وحي كانت قبل كصول يقعد عدي أغار كاسي يالان، ملك المجران، هدي بور مدد كلا أتشران ما أنت وهري كريان، ولبا حاجة رولك مركي نقطه reer boorama baa ku fiican dhulka halkan waa buur yaban sool meel maaha maxaa jira boorama meel weyn loogu talagalay difaac iyo maartay wixii walba aad u baahataad ka fushan karto laakiin gobolka sool uu kaga duwan yahay taasoo waa buur yaban buur baad fuulaysaa ban baad u baxaysaa geed aad ku gabata xataa male marka waa inay ka faa'iideystaan chaaniska ay haystaan waa inay u guntadaan sidii ay qadiyadooda iyo rabitaanka dadkooda u soo celin lahaayeen aqoonyahanka xamid ka mid yahay iyo kuwa gudaha joogaba waxaan ka rajaynayaa inay arinta si fiican uga shaqayn doonaan dhalinyarta kacday isabaabushay maanta aad arkiseen rasaasta lala dhacayna waxaan rajaynayaa inay iyaguna qadiyadooda u guntan doonaan sidana gobolka sool hadda marka ay ka dhacayeen hawlu ka socdeen dhalinyara keentay dadka kale iyo aqoonyahanku way kabeen mooye dhalinyara keentay dhalinyaraduna sida hadda reer boorama maanta u banaanbaxeen bay ku keen waxayna isku dayeen kaliya inaysan debin oo aysan kacdoonka uusan noqon mid deeshan iyo toban beri baan meel loo dhaqaaqin kacdoonka uu socday oo xitaa antenooyinka laga dimiyey internetkii laga dimiyey wax walba oo ay xoog iyo khasab ku furteen oo ay dhahayn ama dab baanu qabatsiinayna ama goolka ay kuma oolayso oo markaa khasab loogu sii daayay oo ay qoryihii la soo baxeen oo hubkooda nin walba meeshuu qoryihiisa ku ogaa uu soo qaatay
إذن كنا هذي أنت إن لقى عثمانيسان وحد جارسان نتيجته وروح بدن وعاد فكر كينه يرتجن مدينة عاد كسر عشتان نبضلب ها مستر عبدولي لو مقلان ملينا يا فجأة وكجو أي إن شاء الله واحد يشينا يا وقصنا نغندونا مستر عبدولي الحين لو أنا عاشق عندي تاجنت هاي سودو عاش قدرة وايد سلام يا رنتي أنا ما أنا ربيني أنا قصنا نقد لكن وحيوسو علي ويلكي ويل كان كهوري وحويا سومالي لان هدو حد لايو أما أسنا مو حد لايو وحويا أسنا عندنا قرية أنت أسر لي بتيمي أرانين شعب جوغا حمر يا شعب جوغا محالة يا الله سعانو يا شعب جوغا بنانك يا أقويح بنانك جوغا قرب جوغا من قرية أمسر لي بنو ما أران شعب كينا حسوق شعب كي ليهين حدود دا يدي والا ما تحبتان داد بي ربان قول كود انت الشاكتان اللوغا آمسنا انت أسو صندود هداي وحنا قونا يان يا قعماها هايستي نين كمان تمحالة يا رادر نحايا كوستب بوراية انت صوماليا للايو وحان قبع كي عدك كل ديبتا انت تخلالايو ايو كي حبادة جيستة ايو كي لعاكو بحية ايو كي موسى بحي صبورسن انت بواين بارك تيمو اف كل ديقلة يقعان كل ديقلة يلو كل ديقلة يعد كل ديقلة مقعيسي باشاكي الله هون حريستا يميو مركا كواسا نوق قادنا اناك بعدنا وين محالا يلو قفل يلو قدرا dadka maxaa la yiraahdo xuquuqda insaanka ka shaqeynaya qof kasta magaciisa qorta ku dara liiska ku dara ki saboora wuxuu la lamid yahay ki xabada la dhacay dadka warma inta dad aruurahooda la laayo oo dubarkooda la laayo baad rabtaan in waliba saacabka loo sii tumo muuse loo sii tumo saacabka ninkii saas maanta doonayo waxa weeyaan dee adar waad soo bareennay waana la iska kaacelinayaa soomaalina waa kaa badan tahay waa la iska kaacelinayaa halka maaragtay way soo dhaaftay alamtaray soo dhaaftay maanta way dhaaftay intaa taqaaneen way ka weyntahay maanta soomaaliya oo dhan baa isha idinku hayso soo jeeda mana ka yeeli doono ama horgal reer maxaa la awdala ha noqdo kuwii kii hore halka ka nacnaclaa oo kale ama maxaa la yiraahdo ha noqdo horgal kale oo u shaqeeyo shilinka eeganayo u shaqeeyo kasoo jeeda ssc kasoo jeeda ha noqdo your dayses number waa dhammaatay intii aad kusoo shaqaysanayseen dadka dhiiggiisa ee xinjirihiisa way dhammaadeen maanta waxa weeyaan waa soomaali way soo jeeda isku mid baanuna nahay awdal waa ssc هدي هرجيسلا الظلمنا وحويا هرجيسنا ووجر منينا لكن بحال كهيستا بحال يرى هضوي ورابياش عنا يضط صوماليات عنايا وولي بقى نجر في الوقوي جن كلا جابية وصاقة تجر كوصاق قاستي بحال يرى الربا بحال يرى ضر شرعي وتوجا شرعي أيضا وصاق قاستين تط كيا كحصوق أنا أول بان كيرين غير كونفريد أنا لحساب تمي كرينين وح سميين وإنجليز بين نصو راعين وقدال كسار ناين ولي قد مدينا قلدن بيتاقنانا يان أسنا هذا ما يبلا من أول هرأي عين مركا دات كوا إن رسوشو دال بارا وحاي كسمي سيهين وإن رسوشو دال إن إذا لا إدي سبورتا أم أضي هل نقضو أم مدال نيرا هل نقضو طلو بالفعمارتي فضلكم قف كستمج ريسا وحايا بوغ عادي بوغ مدوبة سومالي لغو قريدونا دالك سومالينا وامد أول نمد بوغها ولقيس نمد بوغها كوحير أو محال يرادو اللي يريب الواع عبانا يعني بل عبشادو ده هلوسي ده يبال هدي وح بدلي كران هاد بدلان أو بل هاد ديغان أو بل وحي دونا يان باور هنجري وايا هاسم يان وحي مدحو النقوان يان عاو النقوان دادكو استوبد معها محالي رسال ليدكو وحيني لكن بوغ مدو يبوغ عدبان كو قرينا عد الله عدي سبورت الصومالي للدلاي وقف صومالي يدو ليكي سالحراشة دي طلو عدها كو تاقيرو قريقها كو ريدو هنقضو كي محالي رو حمالي كي سبوري العكسيني طلو صومالي وإنا الدكومنت كري سانتس كاما قعيد وضل نصوليس كريا وسيدي ليغادي بوغ عدي بوغ مدو لغو قرو waxaan ka xumahay talyaaniga buuggii madoba uu xaday Soomaali uu ka xaday tuugtii Soomaali dil jirtayna wuxuu alaal mariyay laakiin anaga hadaan reer wqooyi ahayn kuwii diyaaradaha duqeynaya caruurta iyada mirishi iyo maxaa la yiraahdo talaax iyo baran iyo bahalkii duqeynayay
وشعب كلينا يكوي جبال كسرنا عرور تودي يجي وحنو كوا بالمرني يقول نلا صعدان وحنو جينا يتاجر ياشودي وحنو جينا وقوي إيه وحنو جينا سا كونفربان جينا سي يجي ونهرمود كده نكون رهيني وكنا وضع لكن no more silver mouth than be majoridono والله حساب تمايا ninkii maxalaya Soomaali wuxu geystana waxa weeyaan maxkamada anagu aanu leenahay aan sameysano mid adduunku leeyahay aan saarno ilaahay baan ku dhaartay inaan la idin ka xareen haday Soomaalidi ka xaran aanan idin ka hareynin inta nool ahayna inta qof kasta oo maxala yiraahdo ah waqooyi wax ka sameeyay waa ee document gareysan yahay ama hadal hay yiraahdo ama lacag had bixiyo ama shabaab had taageero ee 20 iyo 25 sano aan joogay Soomaaliya wax kale ma qabaneen tuugo dhan baa dukuman gareynaye waana inoo tahay maanta waxaan haystaa Soomaaliyo dhan hadii maxaa la yiraahdo wax kasti dhacaana cid la afin doona ma jira xasa sheekh waa ugu horeeyo criminal wuxuu dibaanadii laay oo haddeerna dilaya waana ana iskale ana maamo iskale etikiska ayaan maanta waa ilaalinaysa waa ku mahadsantii laakiin ana iskale ana iskale saaxiib iyo xil dhawaanaha uu dilay waa cadahay haddeerna kuwa kalena ma hadlayaan kuwa badalo kalena waa dhiman doonaan laakiin magac fiican ha ku dhintaan kuwa waliba reer awdal iyo kuwa maxalaya reer ssc haystaageeraan kuwa kaloo reer somaliland oo 28-ka ah oo iyo 8-da ma aqalka sare ah oo muuse u jaamaynayana waa inay shaqo waafiya ka qabtaan waa inay soomaali hadday soo raaci waayaan waa in xilalka laga tiriya iyaga laftirkooda oo waliba rag badan inooga calaamadsan yahay waxa weeyaan aanan dayn doonin marka rejiimkan isbedelo waxa weeyaan waa nooc calaamadsan yihiin marka waxa weeyaan in la xisaabtamo way xisaab dhaba ninkii Soomaali midnimadeeda wax ku haysto kursi ku haysta waa inuu taageeraa waa inuu taageeraa awdal iyo SSC waa inuu taageeraa hadduu taageeri waa xilka way laga qaadaa haddii marka dawladda meesha joogta ay ugu garbayso dhageyso ay ugu garbayso inay nin wasiira ama nin xildhibaana oo maxalay midnimadii Soomaaliyeed ka mida oo gobollada waqooyi ah oo taageeraya goosadka isaga laftirkiisa kuwa madaxda ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama kuwa maxkamadaha ha noqdo ama cid kasta xeerlaaliye ha noqdo waxa weeye waxay noqonayaan ku sifoobayaan khaayinal wadaniin bay ku sifoobayaan waa ka baxay raallina iga ahaadeen si kulul u hadlay aad iyo aad baad maasan tahay xildhibaanad caasho insha allah waxaan jecelahay bal dadka kale gacmi u taagan yihiin inaan siiyo adar axmed oo dhowr jeer ka dhacay baan bal hadda u baaqi adar axmed soo dhowow axmed cumar adeer axmed oo wan idin salaamayaa asalaamu calaykum dhammaan tiimba horta xildhibaanada waan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan leehay ummadda kale ee meesha ku jirtana waan wada salaamayaa rofesor xaamid soo dhoweyna adeer aad baan kuu salaamayaa adigana horta waa run soomaaliya oo dhan waxay u baahan tahay xorayn iyo isfaham iyo in la isku keeno dib loo abaqaalo wanaaggii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodii iyo wadajirkoodii laakiin gobollada waqooyi struggle bay ku jiraan waa la qabsaday waxaana qabsaday dowladdii Tigreegii waxaana lagu dul samaystay qolo iyaga u shaqeysa ilaalisa maaha xitaa dowlad in laga dhigay Soomaaliland waa sida iyo sida dadka loo qalday bay ka mid tahay laakiin waxay ahayd under the colonial Ethiopian bay iyagu noqdeen they accepted that waxay sababtaa u sameeyeenna waxa weeyaan laba qaybood waa marka ugu horeysa through the quriga haysiisay Ethiopia ay dalka ku qabsadeen inay dhulballaarsi ku sameeyaan oo qolada annaga xagayaga suu xigta awdalna ay awdal dhacdo oo waa dhulballaarka hadafkooga number one maanta un waxay bilaabeenna maaha waxay bilaabeen colonialkii ingiriiska u joogay bilaabeen waa nimankii proposalka ingiriiska u geeyey in digdiga la geeyo odayaashooda oo lagu siiyo mishaarka halka buqaashooda in halkaa la geeyo saraakiisha ingiriiska u shaqeyso oo dhan ee sarsarana
in our barangay. All these things why I have an expansion of land. Marka idin ka qodiin ma sheegi kartaan magaalooyin ay leeyihiin ma sheegi kartaan inay dad la degan yihiin muya marka ujeedada loo abuuray Soomaaliland waa to get the land muya land kaan halkeen laga helaya sool waa in qolada maxamed kaahin ka dhashay la siiyo weeyaan oo dhacaan musabbiixina inuu halkan dhaco weeyo daski the whole game is that horta tan baan rabnaa inaan sool sanaag iyo awdalba inaan halkaan nabaddii Soomaaliyeed iyo Soomaalinimadii ku soo celinno kana dulqaadno dulmigii lagu habsiiyey 1991 ee noo keenay Tigray waayo Tigray uu socday we are free today from Tigray